magacaygu waxaa la yidhahdaa ayaanle maxamed jaamac waxaan ahay director of somali american public affairs committee ama organization u maaragtay hadla dadka soomaalida ee maraykanka iyo dadka soomaaliya guud ahaanba u hadla oo u laabi karaya oo danahaas kala hadla dowladda maraykanka federal and state level labadaasoo watay bal dareenkaaga shirweynahan heritage madasha aragti wadaaga arrimaha soomaalida ka war wallaahi waa aad iyo aad buu fiican yahay organizationkan heritage oo sameynaya arrimaha research ku sameynaya arrimaha siyaasadda iyo soomaalidu meeshay marayso meeshay soo madhay caqabadaha horyaala iyo waxay uga bixi kadho ayuu focus garaynayaa organizationkan waxaanu qabaa organizationada kan iyo organizationa kale oo la mid ah in maaragtay soomaalidu ay soo siyaadiso oo la badiyo madasha wadahadalka iyo research iyo arrimahaas organization waa u baahan nahay waana organization wacan oo maaragtay adduunka hadda iyo soomaaliduba ay danaynayso wax kasoo baxa watay bal dareenka soomaalida maraykanka ku nool arma qurbaha ku nool shirkan ku aad wallaahi soomaalida maraykanka ku nool aad bay u danaynaysaa shirkan sababtoo ah dad fara badan oo madaxa oo go-aamada soomaaliyeed wax ka gooya waa kasoo qaybgelaya sidoo kale dad aqoon-yahana dad diasporaha dad arrimaha gudaha dad badan oo maaragtay ma aqoon-yahano gudaha iyo dibadda ayaa kasoo qaybgelaya marka soomaalidu maraykanku aad bay u danaynaysaa ishana way ku haysaa waxaa kasoo baxaana way maaragtay waxay ku rajo weyn tahay inay wax fiican kasoo baxaan oo dalku uu dib hore loogu wado waqtiyada soo socda haddii lahayd waa maxay doorkiina ka qaybgalka shirkan doorkeena anaga haddaan ahay soomaalida maraykanka waxaanu dhiirigelinaynaa in ay soomaalidu arrimahooda ay ka taliyaan maaragtay oo soomaalida waddankan meeshuu maanta taagan yahay meel ka wanaagsan in la geeyo ayaanu u danaynaynaa dadka soomaalida oo maraykanka ku noolna aad bay u soo eegayaan waxa dalka ka dhaca sababtoo waxaanu doonaynaa inaan dalka kusoo noqono dalki la maalgeliyo wixii caqli iyo cilmi ahaa ee laga dhaxlay waddamadaas waddanka maraykanka aanu joogno aan kusoo siyaadino dalka marka haddii waddanku uusan ahayn waddan xasiloon ma dhici karo in dadkaas ay soo noqdaan marka aad baan usha ugu haynaa haddaan dadka soomaalida maraykanka ku nool waa tahay fariintaada ugu dambaysay ku aadan shirweynahan ama madashan fariinteeda ugu weyn oo ugu dambaysay ku aadan waxa weeye haddaynu soomaali nahay waa inaynu annagu danaheena ka tashanno aadna looga fiirsado qodobada ka soo baxa shirkan qodobo fiican ay ka soo baxaan dadka madaxda iyo aqoon-yahanada iyo dadka maaragtay researchkan iyo howlahan sameynayana ay ku dadaalaan maaragtay inay wax miro dhala ay ka soo baxaan fikradeeda waa tahay aad baa u mahadsantahay